markii uu gabadhan aqal geystay ee ay aqal galeen oo ay gurigooda albaabka hoosta ka soo xirteen oo ay labadooda yihiin, ayuu yidhi, hadda diyaar ma u tahay inaad wejigaaga itustid? Markaasay tiri, naxam, maadaama aad qarash badan iga bixisay, maadaama aad aroos aanan gabar loo dhigin aad adigoo wejigayga aadan arkin aad go-aan ku gaartay inaad ila aqal gashid, maadaama rabitaanka heerkaas gaaray uu iigu kaa jiro oo aad go-aansatay inaad xaas iyo ilmahaaga hooyadood mustaqbalka iga dhigatid, waan ku tusayaa. Laakiin mid ii ballanqaad, haddii aad wejigayga aragtid, ha argagixin, ha qaraacmin, caadi dabiici iska dhig. Okay, uu dhaa ninkan wadnuhu farta ku hayaa, wuxuu isleeyahay, gabadhan intaasoo nin ay guurkooda ka laabteen, intaasoo bilood adoo la sheekaysanaysana kuu diiday inay wejigeeda ku tusto, taloo maxaad ka arki doontaa? Wuxuu yidhi, wadnahay wuxuu u garaacmayaa si kayrad dabiiciya, laakiin mar qura markii wejigeeda iska feeday, sadma ama qaraacna ila noqon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doon, waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubta walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiina. Waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan la yahay gacmo furan kusoo dhawaada channelku. Hadda waa channelkiina waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan maanta idin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u la yaab badan. Waxa ayna ka dhacday mid ka mid ah wadamada carabta. Waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Fatima. Fatima qisadeeda qaabka aad u aragtid ma qaab akhliyeysana mise waa qaab lala yaabo? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Horta Fatima qisadeedu waxa ay ku bilaabatay, waxay ahayd gabar ay la dhasheen shan wiil, faamilkeeda ayada keliya ayaa gabar u ahayd. Marka gabadhan maadaama hooyadeed iyo aabbaheed ay ku ahayd gabadha keliya ee markaasi ay qabaan ama ciddaba gabar u ah, waxaa loola dhaqmi jiray qaab ka duwan. Wiilasha hooyadeed iyo aabbaheed aaday u dalacsiin jireen ilaa ay gaarsiiyeen qaybo ka mid ah wiilashu inay gabadhan ka maseeraan, inay hooyada yacni hooyadood iyo aabbahood ay dhahaan gabadhan maa naga qiimo badan, maxaasaad dhan ugu dalacsiinaysiin. In mararka qaar xataa waxaa dhici jirtay in culaado ama ay u qaadaan xaqdi ama xaasidnimo oo ay diidayaan sababta gabadhan ay aadku waalidku ugu dalacsiinayaan, balse waalidku waxay waxaasoo dhan u suubinayeen waxay tahay in gabadhan ay iyadu keliya gabar u ahayd oo wax gabar kale aysan guriga joogin, oo ay aad u jeclaayeen in gabar kale ay ku soo biirto balse iyadu keliya ay gabar ku ahayd. Waxay noloshoodu saas ahaataba oo waalidku ay dee si qayra caadiya u dalacsiiyaan, aad loo koolkooliyo, aad loo ilaaliyo, wixii afkeeda ka soo baxo loo suubiyo. Maanta wax yacni aysan waalidku awoodin xataa haddii ay dalbato, waxaa la yidhi way isku qasbi jireen inay gabadha dooqeeda ama waxay u baahato ay u sameeyaan. Wiilasha laftirkoodu way ilaali jireen qaarkood, oo waxay ahaayeen kuwo qaybo ka mida markii laga reebo kuwa ka maseersan oo yacni yaryar oo iyada kusoo xigo, in kuwa kale ay aad walaashood u jeclaayeen ay ku faani jireen, ay dhihi jireen anagoo intaasoo rag ah waa gabadha keliya nala dhalatay. Soo marka waxaa dhacday in muddaah markii ay noloshaas dallacah ama waalidkeed ay koolkoolinayaan ay ku nooleed, ayaa waxaa dhacday in labadeedii waalid ay dhinteen oo rajay iyo agoon ay noqotay. Wiilasha la dhashana qayb ka mid ah waxay ahaayeen xaaslayaal oo waxay ahaayeen dad faamil leh. Dan marka waxaa dhacday in wiilashii kuwa ka mid ah ay guriga kusoo hareen. Marka gurigan ay degan yihiin wuxuu ahaa guri aad u weyn oo dhaqaale ahaan yacni inta waalidku ay uga tageen gurigii ugu qaalisanaa inuu ahaa. Wiilashii markaa waxay go-aamiyeen maadaama hooyadood aabbahood ay dhinteen inay gurigan iibiyaan oo guryo kale ay macnaha guryo kaloo yaryar ee markaasi ama hadday noqoto wiilasha ama hadday noqoto gabadhan, adigu gurigan lacag badan ayaa kasoo galaysa inay iibiyaan.
ayadu markii way ka soo horjeesatay waxay dhahday dhalka inta kale oo nagu soo aaday saarbtiin ka yeela laakiin aniga gurigan ma rabo in la iibiyo balse wiilashii waxay go'aan ku gaareen in gurigan la iibiyo oo gabadhan ay macnaha u deynin oo taladeeda ay ku raacin gabadhan markaa waxay go'aansatay in si kasto gurigan ugu diidi karto in la beeciyo inay isku daydo laakiin nasiib darro markii dambe way isku dayi weysay oo way u suurta gali weysay waxay bilaabeen inay beec u raadiyaan oo ay gurigii iibiyaan dan markaa waxaa dhacday in gabadhii ay ku buush gareeyaan inay nin guursato oo ay noqoto dee qof la qabo oo si ay iyaga gurigan uga bixiyaan gabadhan markaa waxay dhahday sidee guurkan ay ku wadaan aad uga tanaasuli kartaa oo aad u diidi kartaa gurigan aad beec yacni uga hor istaagi kartaa waxay bilowday inay indhashareerato oo niqaab ay xirato kabacdi wiilashii gabar weliba aad u qurux badanay ahayd wiilashii waxay ka dhaadhicisay in maanta laga bilaabo ay gabar indhashareera noqonayso ninkan markaa wiilashan markaa waxay u keeneen maalin maalmaha kamid a nin ninkan marka gabadhii wuxuu ka codsaday maadaama ay u keeneen iyaga ay dhaheen ninkan guurso in indhashareerka ay iska furto way ka diiday waxay tiri noo aniga ma ogoli inaa indhashareer iska furo haddii aad irabtid oo aad iga heshay jirkayga iyo qaab aragtidayda koowaad ku qanac indhashareerka ma furaayi ninkan marka wuxuu dhahay qof dee indha xiran oo aanan u jeedin qaabkay tahay see u arki karaa wiilashii marka waxay bilaabeen markii la dhahayo sirnaagii lagama salgaaro aaday cajiib u tahay ninkii inay ku qanciyaan sawiro gabadhan ay gashay inay guriga ka raadiyaan ama iyada ay sawiradaada keen dhahaan ay tusaan laakiinse waxii sawir ahaa oo ay gashay wax telefoonkeeda ku jira way masaxday kuwo guriga yaalla oo album ahaa dabay ku shiday adigu waxay gurigao dhan ka xaaraantimaysay wixii sawir ahaa oo guriga yaallay wiilashii way yaabeen waxay dhaheennaa ninkan waa nin dhaqaalo leh waa nin mustaqbal kaa rabo waa nin wax alle waxaa ku xujaysid ku siinaayo ee wejiga iska furo mustaxiilay tiri adigu ninka sidii guurkii uga tanaasulay waxaa dhacday in dhowr nin kale ay gabadhii soo doonteen mid walba oo markaasi soo doontay waxay tiri aniga ma i rabtaa guur ma iga rabtaa oo ma rabtaa inaa i guursatid oo ma rabtaa inaa marwo kuu noqdo anigoo indhashareerkayga xiran waa inaa i guursataa nin walba wuxuu isdhahaa wejigeeda waxay ku qarinayso oo beri markaa gurigeysatid inay balaayo kaasoo horbaxdaa laga yaabaahe markuu la sheekaystaba indhihii u fiiriyaa dee indho keliya la arkaayo wax yacni lagu fahmi kala male guurka wuu ka laabtaa gabadhii waxay noqotay duka cambaar leh xaafadii oo dhan waa laga aqoonsaday wejigeeda waxaa kusoo siyaaday balaayaa wejigeeda kasoo baxday waxay wejigeeda u qarinaysaa jirto sidii ku guur seegtay nin walba oo xaafadii degan wuxuu dhahaa gabadhaas qof la guursa kara maahan intaasoo ninaa guurkeedii ka laabtay haddii aad guursatidna wejiga kuuma ogola in la arko si kastay walaalaheed isugu dayeenna waa ay diideen wiilashan marka waxaa ceeb ku ah gabadhan oo guursanin in gurigan ay xaraashaan ama ay iibiyaan bikoos ceebay ku noqonee magaalada ay degan yihiin ama familka ama qaraabada waxaa laleeyahay gabadhii walaashooda heday oo joogtay gurigii macnaha iibiyeen waa xoolihii keliya oo waalidku uga dhintay waalidka inay dhintaanay sugaayeen waxyaabahaas ceebtaasay ka cararayaan adigu markii dambe ninaa gabadhii soo doontay wuxuu ku dhiiraday in uu gabadhan guursado wuu la sheekaysta wuxuu dhaha horta gabadha inaan dhowr bilood la sheekaysto hala isiiyo anigaa ka dhaadhacsiinaayo in aan guurka ay iga ogolaato oo aan isguursano iyadoo indhashareerka furayso waayahay ayaa la dhahay gabadhii way sheekaysteen wuxuu isku dayay inuu moolba mool geeyo inuu lacag siiyo inuu guri qayro caadiya iyadoo indhashareerka furan u diyaariyo si kasta laakiin uu yeelay waxay tiri lagama yaabo inaa indhashareerka furo si kasta uu u tuugay si kasta uu waxay rabto u siiyey si kasta uu isugu dayay gabadhii inuu indhashareerka ka furo mayay tiri war diintaa qabto yeesay tiri waan ogahay inay diinta qabto laakiin anigu anaa kuu sheegaayo indhashareerka inaan furo ma rabo maxay tuu dhahay sababta aad wejigaaga u qarinaysid oo aad u diidantahay inaan ku arko indhashareerka isaga furtid waxaan u diidanahayay tiri waa wax aniga qaasi ah
هدي دنتا ادiga leedahay rabitaanka igu ka jiro oo meel fog jiro oo aad rajo fiican iga leedahay oo aragtay mustaqbal inay iga guursatid mustaqbal inay iga yeelatid oo igu guursatid in da shareerkaado iga furin iguri geyso ninkii okay uu yiri go'aan oo meesha ku xariiqay faamilkiisii u bandhiga waa loo diiday mustaxiil Allah gabar aan wajigeeda furin oo aan wajigeeda ku tusin aad guri u dhigatay oo aad aqal geysanaysay ku suurta gal noqone waalidkiisii walaalid way ka diideen ninkan wuxuu iska ahanin xoolo leh oo hantiila ah wuxuu dhahay gabadhaan si hanti kastoo iga qasaarto anaa raali ku ah anaa sideeda ku guursanayo faraha iga qaada markii dambadee si kasta oo loo cambaaray oo looga soo horjeestay go'aankiisii waa la qaatay wuxuu u dhigay aroos aanan yacni gabar loo dhigin in dhashareerkeedii xiran tahay gabar waxay u wacatay qaas ah oo turukeyso oo ayadu ay macnaha soo diyaarsatay waa la soo turukeeyey taash iyo indhashareer iyo adduunyo islahay soo qaadatay qof ku dhiiro kala male inuu gabadhaan indhashareerka ka furo dadkii xafladda ka soo qayb gala dhan way yaaban yihiin qisada gabadhaan way la socdaan ugu yaraan 89 nin inay guurkeeda ka laabteen oo ay diiday inay indhashareerka furto waa lala socdaa waxaa loo dhagataaga mar alaale iyo markii labadan qof inta la galbiyo oo la aqal geeyo oo laga soo laabto waxa ka soo yeeri doono maadaama ninkan uu ku dhiiraday inuu gabadhan iyadoo indhashareeran uu aqal geysto adigu waxay xafladii socotaba waxaa la gaaray xilligii labadan qof la galbi lahaa waa la galbiyey waalidkiis walaalihiis wixii qaraabo la ah wixii asxaab la ah ayaga dhan wadnahay farta ku haya waxay isleeyihiin talo maxaa ka soo yeeri doona wiilkan gabadhaanse maxay ku noqon doontaa ninkan wuxuu dhaanaa ku qanacsan anaa sideeda ku rabo anaa go'aan ragnimo gaaray wax alaale iyo waxaan gabadhaan kala kulmo ayaa sugaya adigu waa la galbiyey gurigoodii ayaa la geeyey qof walba wuu ka soo tegay subaxii taleefan ayuu soo diray wuxuu dhahay gabadha anaa ku qanacsan siday tahay isagoo hooyadiis u sheegayo ogsoonow muxuu kala kulmay marka markii uu gabadhan aqal geystay ee ay aqal galeen oo ay gurigooda albaabka hoosta ka soo xirteen oo ay labadooda yihiin ayuu yiri hadda diyaar ma u tahay inaad wajigaaga itustid markaasay tiri nacam maadaama aad qarash badan iga bixisay maadaama aad aroos aanan gabar loo dhigin aad adigoo wejigayga aadan arkin aad go'aan ku gaartay inaad ila aqal gashid maadaama rabitaanka heerkaas gaaray uu igu kaa jiro oo aad go'aansatay inaad xaas iyo ilmahaaga hooyadood mustaqbalka iga dhigatid waan ku tusayaa laakiin mid ii ballanqaad haddii aad wejigayga aragtid ha argagixin ha qaraacmin caadi dabiici iska dhig okay uu dhah ninkan wadnuhu farta ku hayaa wuxuu isleeyahay gabadhaan intaasoo nin ay guurkooda ka laabteen intaasoo bilood adoo la sheekaysanaysana kuu diiday inay wejigeeda ku tusto taloo maxaad ka arki doontaa wuxuu yiri wadnahay wuxuu u garaacmayaa si kayra dabiiciya laakiin mar qura markii wejigeeda iska feeday sadma ama qaracna ila noqotay waxay noqotay uu dhahay qof ayada dhan wejigeeda aada u malay siduu dhahay qaab qof laga cabsanayo oo kalaa markaasay waxay ugu tiri tartiib ha cabsanin waxaan ku weydiinayaa su-aal anigoo nuucaan ah ma jeceshahay inaad noloshay la sii wadaagtid markaasuu dhahay haa mana ku furaayi mana kugu nacaysaa tahay because wuxuu dhahay dabeecadaada diintaada akhlaaqdaada aa iqancisa laakiin aadan uga nacay wejigaada wax yar isugay tiri musqushee gashay meeg aab umar sanaaye iska soo dhaqday waxaa meeshii ka soo baxay gabar quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo wejigeeda xuralcayn aa moodid maxay taha marka gabadhaan waxa wejigeeda ka muuqda waxa gabadhaan wejigeeda ka muuqda waxay ahayd gabar waxay ahayd horta aada u qurux badan gabar waxay ahayd ilaahay qof bini aadan intuu qurux siiyo qurxooneed laakiinse intii ay indhashareerka isku qarinaysay wax meeg aaba maysan marsa jirin balse markii ay ninkan uu dhahay orod issoo turkay sida gabar walbaba maalinkay aqalgalaysay isu soo turkayso ayay waxay soo marsatay meeg aab ayada dhan bahal bahal ka dhigaayo
gabadha meeg aabka u soo marisana ayadaa sida kula heshiisay. ninkii markii ay musqushii ka soo baxday aaduu ugu farxay, marwadiisii habuu siiyey, farxad aan qiyaas lahayn ayay la noqotay. maxaa marka waxaasoo dhan u suubisay tiri? waxay tiri waxaasoo dhan waxaan u suubiyey. waxay tiri dhimashadii hooyada iyo aabbahay kadib walaalahay waxaan kala kulmayay tiri cadaadis fara badan. waxaan go'aansaday tiri inaan raadiyo nin dulqaad badan, nin aanan naa ku raacinin qurux keliya, nin wax walba oo aan noqdo igu raacayo, nin biri haddii aan dhowr ilmo u dhalo oo jirkayga uu isbedelo oo aan noqdo qof quruxdii ka suushay, nin igu qaadanayo igula sii joogaya, nin ragmeed dulqaad dhaafay leh in aan nolosha la qaybsado. adiguna waxaad noqotay ninkaas, aniguna waxaan ahay gabadhan. saanta u quruxda badan aaduu u farxay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu gabadhii u dhigo xaflad kale. wuxuu go'aansaday markay toddobada ka baxaan inuu u dhigo xaflad ayadoo weji feedan oo taash xiran oo dadka dhan ay arki karaan. way ka ogolaatay. wuxuu dhahay xaaskayga, inta aanan la arkin markii ay toddobo baxdo waxaan rabaa inaan u dhigo xaflad. wuxuu u kireeyey hoteel magaalada caanka ahaa uu dadkii oo dhan uu isugu wacay. wuxuu geeyey koofeer ayada ay go'aansatay in laga soo turukeeyo xafladda. wuxuu dhahay kasoo qayb gala si aad u aragtiin xaaskayga wejigeeda. dadkii oo dhan waxay sugayaan inay arkaan gabadhan intaasoo sano wejigeeda qarinaysay, go'aansatayna inaysan nin wejigeeda tusin ilaa ninka la aqalgalaa iyadoo wejigeeda xiran inuu la aqalgalo. halkii ayaa qof walba asagu uu sugaayay in gabadhan wejigeeda dee qaali uubana wejigeedu noqday ayay xafladii kasoo qayb galeen. laakiinse waxaa lala kulmay gabar aada u qurux badan. wuxuu qabsaday mikrofoonka asagoo dhahaya, weli maanan arag gabar saan dhan u qaalisan, weli maanan arag gabar saan dhan u qiimo badan, weli maanan arag uu dhahay gabar saan dhan isugu kalsoon. halkii ayayna xafladii ku qabsoontay, qof walbana uu fajaxay ama kaag ee gabadhan qasadeeda ku noqotay. waxaa la bilaabay in social mediaha wejigeeda lagu shaaciyo ayadoo qof walba uu sugayo in gabadhan wejigeeda uu arko. waxaa laga yaabaa gabdho qurux badan maanta inay ka fakarayaan guur ma helaysid ama meeg aab iyo wax isku tuturkay si aan nin u heshid. maanta in qof walba uusan ku qanacsanayn qaabka uu markaas u suubsan yahay. ogsoonow inaad boqorad haddaad iska dhigtay adigu aad ahaa kartid. ra'yigaaga siday kula tahay gabadhan qarsatay wejigeeda? wixii aragtidaadaa qaybta commentiga igula soo wadaag. haddaa aan tol iyo qaraabanahana muuqaalka like ii saara. halkaasaan jeclahay sheekadii cajiibka aheed inaan kusoo gabagabeeyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.